Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadduba aanay xaq u lahayn iminka inay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo eegaya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlaha doorashada iyo shuruucda hoos imaanayaba ay mas'uul ka yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu dhigayo dastuurka dalka. Gudoomiye Mursal ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin nooca ay noqonayso doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, taa beddelkeedana ay dalkan ka dhici doonin doorasho la mid ah tii 2016 ka dhacday dalka ee dadbaneed, islamarkaana arrintaasi aysan aqbali doonin. Intaa waxa uu raaciyay sidoo kale gudoomiye Mursal in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka iyo xeerarka hoos imaanayaba doorashada dalka ka dhici doontana loo mari doono sharcigaasi. Wadankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosa ka dhacda waa dareemi kartaan. Hadda waqtiga ugu dambeeyay 2016 ergadii iyo xildhibaanada kala shaqeynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen, waana lidinka cafiyay. Doorashada dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiina waa dareemi kartaan. Qodobka kaloo ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan xilliga doorashada dadban 2016 la aaday waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorashada dadban in la aad ma jirto. Baarlamaanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47 ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan anaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno ah wax ka bedelida. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya codayn karo. Run aan idin sheegaa, maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo doorashaa dhacaysa, xiise weyn ay u qabaan dadka codaynaya, waa lala yaabi doonaa. Maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku socono. Geesta kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay safarka u dhusmareeb ku aaday gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad, arrintaana ay ku noqotay afajaca kolka ay arkeenna. Sidoo kale gudoomiye Mursal ayaa cadeeyey inuusan ku matalin golaha shacabka gudoomiye ku xigeenka labaad safarka uu ku tagay magaalada dhusmareeba. Gudoomiye ku xigeenka labaad masalaad uu matalay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajac ay noo noqotay in gudoomiye ku-xigeenka labaad halkaas uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaad fiirisaan nama qabato annaga gudoomiye baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda uu socdo. Qaybalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarreynta hay-adaha dowladda waa la yaqaanaa, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday, waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanada aan uga degaynaa dowladnimada waxay ku dhisan tahay brotocol. Mar walba brotocolkiina inaa ilaalisaan, kuma qasbanid meel walba inaad fariisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raadid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dabarkaaga saara. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka meel munaasab aan ahayn brotocol aan lahayn markay kasoo muuqato ihaanay nagu tahay. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa shirka ka dhacay magaalada dhusmareeb waxay ka sheegeen xubno ka mid ah in howlaha doorashada ay quseyso iyaga ayna ka wada hadli doonaan hannaanka loo mari doono. Ra'iisul wasaare Khayre iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka wada hadlay xal u helidda khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya. Magaalada Dhusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu kula kulmay ururada bulshada rayidka oo maalmaha dambe ku sugnaa magaaladaasi. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa ururada bulshada rayidka kala hadlay ka qayb qaadashada dadaalada loogu jiro qabashada doorasho xasiloon oo bulshada ay u dhantahay.
ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay dhankooda in ay doonayaan in khilaafka siyaasadeed ee jira lagu xaliyo wada hadal iyo isu tanaasul si dalka ay ugu dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay isla markaana lagu kalsoon yahay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muhiuddin Shaatax oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa ka warbixiyay kulanka ay maanta dhusmareeb kula qaateen Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen intaba waxaan idin sheegi karnaa oo ah ay jirto commitment in shirka dhusmareeb uu noqdo shir ay wax ka soo baxaan la iskula afkarto runtiina ay muhiim maanta tahay in dowladda federaalkii Prime Ministerkii uu hadda joogo waxweynaha la filayo madaxweynayaasha dowladda goboleed ee joogaan ay tahay mid guji cusub u fureyso heshiis guud oo laga gaaro siyaasadda dalka inkastoo wali ay jiraan in waxyaabo kale ay baqan yihiin sida institutionadii baarlamaankii hoosega meel kooda taagan bas aad leeyahay inta hadda dowlad federaalkii imaam dowladaha gobolka maamuleed ay isku soo dhawaasho iyo aragtida ku kala duwan yihiin laga dowladooda laga hadlo waxaa is leeyahay waa tallaabo hadda hore loo qaaday walow aan is leeyahay jirka wadahadalka uu dheeraan doonaa oo ma nabad doono shir oo waqti gaaban ugu soo gabagabeeyo ilaahay waa gooni wasaaraha waxyaabihii ugu muhiimsanaa qaraabad waxay ahaayeen shirkii tanaasul badan loo sameeyey danta guud iyo shirkaba iyo danaha soomaaliya isla markaana shaqo badan la geliyo doorka bulshada rayidkane uu noqday mid muuqda oo ka qayb qaata magaalada dhusmareeb ee xarunta maamulka galmudug maalmaha soo aadan waxaa ka furmaya shir u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka kuwaasi oo ka wada hadli doona doorashada guud ee dalka iyo hanaanka loo mari doona intaba taliska booliska Soomaaliya ayaa ka digay in qalqal iyo been abuur lagu sameeyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo dhawaan meelo badan oo dalka ka mid ah ka bilaabanaya sida ay sheegayaan inta badan wararka ku saabsan ka digitaanka laga digayo in xal loo helo wararka been abuurka ee la xiriira in la faafiyo xiliyada imtixaanaadka ay socdaan ayaa sii xoogeysanaya wasaaradda waxbarashada xidaha iyo tacliinta sare ee dalka waxa ay sanadkan imtixaanaadka dugsiyada sare 2022-2023 shaacisay inay u fariisan doonaan arday ka badan 70,000 oo la sheegay in ay si siman imtixaanka u wada gali doonaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay u diyaariyeen imtixaanaadkaasi 2,200 oo ciidan kuwa oo isugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha imtixaanaadka ardayda ay ku galayaan isla markaana si dhow ula soconaya geedi socodka imtixaanaadka iyo daabulada warqadaha imtixaanaadka haddaba iyada oo aad looga taxadarayo badqabka imtixaanaadka sanadkan ayaa waxaa jiri kara borobagaando iyo qalqal lagu abuuro waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada sida darteedna waxaa digniin adag loo diray qof walba oo isku dayaya inuu abuuro qalqal dhinaca imtixaanaadka iyadoo loogu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed in aysan qaadan guud ahaanba war kasta oo la xiriira dhinaca imtixaanaadka 4 caruur ah ayaa magaalada Boosaaso ugu geeriyooday kadib markii uu ku gubtay guri ay degnaayeen Umar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya 4 caruurta ah oo 3 kamid ah ay walaalo ahaayeen waxa ay maanta ku geeriyoodeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland kadib markii uu dab qabsaday guri ay degnaayeen guriga uu dabka ka kacay caruurtana ay ku geeriyootay waxa uu ku yilay duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Boosaaso iyadoona qoysas danyar ah ay ku noolaayeen dabka ayaa baabi'iyay gabay ahaanba guriyaha cooshadaha ka samaysnaa ee dadka danta yar ay ku noolaayeen iyadoo markii dambe ciidanka dabdamiska dawladda hoose ee Boosaaso ay ku guuleysteen in dabkaasi ay baqtiijiyaan xilliga uu dabka ka kacay guriga waxaa lagu soo warramayaa in waalidiintu ay ka maqnaayeen waxaana meedadka caruurta oo da'doodu ay ka hooseysay ilaa 8 sano jir la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso xilliga xagaaga marka la gaaro magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada Puntland waxaa ka dhacay dabaylo xoogan oo mararka qaar kood ka dhasha dabka kaca guryaha qaar ee cooshadaha ka samaysan kuwaasi way degan yihiin dadka danta yar iyo barakacayaasha ku nool deegaanada maamulka Puntland
hay'adda xasaradaha adduunka ayaa sheegtay in khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Jubaland ee ka taagan gobolka Gado uu qatar amni ku keenay karo dalalka geeska Afrika. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan inoo diyaariyay. Warbixin dheer oo ay soo saareen kooxda caalamiga ah ee xasaradaha ee magacooda loo soo gaabiyo ICG ayay waxay ku sheegeen xiisadda ciidan ee ka taagan gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya una dhaxeysa ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubaland inay keeni karto dhibaato amni oo weyn oo geeska Afrika saameysa. Warbixintan waxaa lagu sheegay ciidamada labada dhinac oo isku dhac ku dhexmaray magaalada xuduudda ku taal ee Barad Xaaw inuu aad u saameeyay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dawladaha gobolka gaar ahaan Kenya iyo Ethiopia. Kooxda ICG liraadu waxa ay warbixintoodan ku sheegeen in ismaandhaafka ka dhex jira dawladda federaalka ah iyo maamulka Jubaland ay si dadban u saameysay dawladaha Ethiopia iyo Kenya oo labada dhinac la kala saftay. Labadan dawladood ayay hay'addu waxay sheegtay ciidamadooda oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda ee AMISOM in haddana dhaqdhaqaaqooda gobolka aad looga dareemay isla markaana ay la kala safan yihiin labada dhinac, taasoo xaaladda sii adkeyn karta sida hay'addan ay ku doodayso. ICG waxay tusaale u soo qaadatay in dawladda Ethiopia ay ciidamo tiro badan u daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla, markii sidoo kalena dawladda Soomaaliya ay ciidamo gaar ah gobolkaasi geysay. Ciidamada Ethiopia waxay toos u taageerayeen kuwa dawladda Soomaaliya, waxaana gobolka Gedo laga hoos saaray maamulka Jubaland, halka dawladda Kenya ay ciidamo dhanka xuduudda ay kala leedahay gobolka Gedo ay keentay, kuwaas oo iyana taageero siinayay ciidamada Jubaland ee gobolka Gedo qayb ka jooga. Labada dhinac toos uma aysan muujin inay dawladda federaalka ah iyo maamulka Jubaland la kala jiraan, hase ahaatee waxay baarayaal u sheegeen in ciidamadooda ay sugayaan amniga gobolka si ay uga hortagaan weerar Al-Shabaab ka geysto. Hay'adda warbixintan diyaarisay ee xasaradaha dunida ka faallooda ICG waxa ay sheegaysaa in sanadkii 2013 labada dawladoodba ay wada taageerayeen Axmed Madobe in gobollada Jubooyinka ama koonfurta Soomaaliya uu Al-Shabaab ka saaro, hase ahaatee dawladda Ethiopia ay hadda u muuqanayso inay u wareegtay dhanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arintan ayay hay'addu waxa ay ku sheegtay inay hoos u dhigayso dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Khilaafka siyaasadeed ee Jubaland ee labada dawladood aad u soo ifbaxay markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubaland ay garoonka diyaaradaha Kismaayo ka celiyeen diyaarad saanad iyo ciidanba waday oo Ethiopia ka timid 2 August 2019, markaasoo u diyaar garowga doorashada Kismaayo ka socotay. Kenya waxay aaminsan tahay in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana uu doonayo in dalka laga baabiyo nidaamka federaalka loona xifsibto nidaamka dowlad dhexe sida kooxdan ay sheegayso. Dhacdooyinka ICG ay soo xigatay waxaa ka mid ah howlgalkii lagu soo xiray Mukhtaar Roobo oo Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay doorashadii Koonfur Galbeed, kaasoo ay ka qayb qaateen soo qabashadiisa ciidamo Ethiopiana bishii December sanadkii 2018 iyo ciidamo Ethiopiana oo la geeyo galmudug dabayaaqadii sanadkii naga dhammaaday 2019, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga doorashadii galmudug ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Qoorqoor. Hay'addan labada dawladood ee Kenya iyo Ethiopia waxay ku eedeynaysaa kasoo taageerada siyaasadeed ee dhinacyada Soomaaliya isku haya sida Jubaland iyo dawladda federaalka in xataa saanad ciidan labada dhinac ay ku kala taageereen, taasoo dhibaato ammaan gobolka oo dhan ku ah. Xiriirka Soomaaliya Kenya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo markii uu soo baxay sheegashada ay Kenya ku dooneyso inay badda Soomaaliya ku qaadato, hase ahaatee waana taas wacyi leedahay hay'addan sababta ugu weyn ee Kenya ku taageerayso maamulka Jubaland. Si looga fogaado amni darro gobolka oo dhan saameysa, hay'addan waxay talahan u soo jeedinaysaa in xoog badan la geliyo xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee gobolka ka jira. Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Weli waxaad dhageysanaysaan warka habeen ee KNN. Dawladda Ethiopia ayaa waxay bilowday buuxinta biyaxireenka weyn ee wabiga Nile iyadoo weli aan xal waara laga gaarin khilaafka biyaxireenkan la xiriira ee ka dhexeeya Suudaan, Masar iyo Ethiopia. Ethiopia waxa ay milkiyaddiisa leedahay biyaxireenkan weyn, wuxuuna awood u siinayaa fursad muhiim ah in ku dhawaad 110 million oo muwaadiniina uu ka saaro saboolnimada, ayuu yiri wasiirka biyaha dalkaasi oo sidoo kale tilmaamay in mashruucan uu dubdhexaad u yahay in Ethiopia ay hogaamiso dhaqaalaha geeska Afrika. Wasiirka biyaha dalkaasi Saleesha Bakele ayaa yiri cid aan kala tashanayno in saboolnimada aan ka saarno dadkeena iska ilaaba mana jirto. Xilligan adag Ethiopia waxaa diyaar ay u tahay isbeddel dhaqaale, waana mid aan inaga gacmaheena ku samaysan karno. Dhowaan wadahadallo ay isugu yimaadeen wadamada Masar, Suudaan iyo Ethiopia oo looga arinsanayay habka saami qaybsiga kheyraadka wabiga Nile ayaa fashilmay, iyadoo Ethiopia, Masar,
Ethiopia iyo Masar xurguf xoogan oo gacan ka hadal ku dhaw ay u dhaxeeyso isla markaana dalalkan ayaa waxa yihiin kuwa ku tirsan qeyraadka wabiga inkastoo wadan kasta dhinciisa uu sheeganayo in isaga uu maamulayo qeyraadka iyo sida loo qaybsanayo warkii oo aad kala socoteen radio kulmiye xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta idii warkeena uu seego waxa dib ay uga baarbaaran karaan baraha aynu ku leenahay.